Replace 2 is een Europees project. EFSAN is daarbij betrokken en Coventry University in Engeland. En het project heeft als doel om de gemeenschap te betrekken bij het stoppen van meisjesbesnijdenis binnen Europa. Markii ilmahan ahaa gudniinka wax fiican aan u arki jiray marka waa la soo weynaada waa lay guday laakiin markaan tababarka qaatay gudniinka waxaan arkay inuu gudniinka wax fiican ahayn mataqaana isheeg uu raadna una ku lahayn xagga diinta xataa maanta waxaan u arkaa gudniinka berigaygii hore gudniinka Soomaalida dhan way isgudaa oo yani wuxuu noo wax caadiya laakiin aan ahaan gaar ahaan markaan ka sheekeeyo waxaan la soo noolaa 9 gabdhood يعني dadka ugu badan ee ololeeya inaan ahaaday ahayd gudniinka u shaqeeya laakiin haddana berigi hore sida madaxayga uma gelin jirin sidaan imika u geliyay dad waxa la soo noolaa 9 gabdhood 9 gabdhoodba mid iyo nooc u gudan yihiin oo mid iyo rafaad qabaan hawsi kala dardaraadaan mayana gabdho aan la deganaan jiray oo shaqaysataan inuu wad ogtahay gudniinkana dadka miyiga ka soo galay iyo dadka magaalada waxa u daran dadka miyiga marka ay gabdhahan soo galooto baan wala ahayn shaqaysataan ahayn guri kaliya wala ijaaranay marka waan is ognayn hoodahayna tan ku rafaadaysatan ku dhibaatoon waan is ogeyn hatta waxa ku jirta gabadh la yiri kaliba ku madoobaatay waa ina kali laga saaro laakiin kalima ay ahayn waxa ahayd dhiig u fadhiistay markii dambe dhakhtarro badan bay bedeshay marka waa la soo ogaaday inuu dhiigga sababta u yahay marka sidaa darteed anoo wax badan soo arkay hatta waan hadda koorna waan ka sheekeeyay gabadh hadda geed hoosti ku dhashay oo ku rafaaday waan soo arkay laakiin madaxayga ma gelin jirin Binnen Replace 2 maken we gebruik van een model, de Behavioral Change cyclus. Dus het gaat over gedrag en het motiveren om dat gedrag te veranderen. In het eerste element gaan we op zoek naar iemand binnen de gemeenschap die al gemotiveerd is. Dus die, als het gaat over meisjesbesnijdenis, bereid is om te spreken over meisjesbesnijdenis met andere mensen om deze traditie te stoppen. We hebben 1 persoon gevonden die al getraind is en gemotiveerd om meisjesbesnijdenis als onderwerp te bespreken. En zij heeft 13 vrouwen in haar omgeving gevonden die bereid zijn om getraind te worden. Wallahi haddaan dib u fiirsho markii haddii aan yarayna oo waddankeena joognayna weji gooniyay lahayd markii aan dibadda soo aadnana weji gooniyay lahayd markii aan aad u yarayno annagaba nala gudaayay waxay ahayd nolosheena wax ka mid ah annaga lafteenaaba waxay ahayd dhaqankeena iyo wax uun adiga aan moodayn inay ummadoo dhanba saas ay ku dhaqantay nala ahayd waagii aan xoogaa weynaanoon shaqaale dawlad noqdoon weli waddanka joogo ayaan ogaaday inay dawladdii waagaas jirtay ay arrimaha gudniinka markaas fircooniga ayay la diriri jireen markaas arrinta gudniinka fircooniga ay ahayd annaga nafteena howlwadeenada xisbigan ka mid ahay waa ka doodi jirnay waa ka hadli jirnay waa ka soo horjeednay hase ahaatee markaan dibadda u soo baxnay ayaa waxaan ogaanay haddana shirki ugu horreysay waa xasuustaa ee aan ifsan ay noo qaban qaabisay waxay ahayd intaanan weliba islootal barsoonka noqon arrin aad adiga laftaada waday waxaan dareenay inay waddamadan dibaddaba ayna inta badanba shaqo ku leeyaan gaal iyo muslimba allah ka dhigay oo in kooban ay yihiin waddamada sameeyo oo Afrika markaas u badnayd arrimahaas markaan ogaadayna runtii dareenkaygii wax badan ay ka bedeshay waayo waxaan ogaaday wax jaahilnimo ay salkeedu yahay inay tahay oo haddii aqoon la helo laga bixi karo maalintaas wixii ka dambeeyana runtii waa u sii indho dheeraaday markaan noqday slowtal barsoonka 2004 wixii ka dambeeyana ilaa iyo haddana saad ka warqabto waa juhdi badan aan geliyaa oo shakhsi ahaan iyo urur ahaan iyo maxaa la dhihi jiray hooyo ahaanba waana arrin runtii aad u foolxun intii aan la diriri karnana aan rabno. Element 2 vraagt eigenlijk van die persoon om mensen om zich heen te verzamelen die ook graag getraind willen worden, zodat zij gemotiveerd zijn om over meisjesbesnijdenis te praten met de mensen om hen heen. waqtigan soo galay maaragtay inaan noqdo warbixin bixiye waxay ahayd 2004 runtii 2004 waxaan u haystay waxaan ahaa qoftee maran oo kale oo balbal waxaan sida wax loo sheegi doono waxyaabo badan baa madaxayga waagi ka guurayay oo ahaa marka maxaa kala kulanta waagaas maadaama ay arrin taabuuya ay ahayd
وآد علس معناها محا كلا كلنتي dadkii Soomaalida ahay for laqtanka sidee bay ku arkeen ها waxay ii arkayeen runtii qof maaragtay aad waxyaabo aan laga xishoon ku hadlaysaa waxay ii arkayeen inay maaragtay yiraahdaan adigii baa iska sheekaynaya hablahaagii baad ka sheekaynaysaa walaaladaa baad ka sheekaynaysaa maxay tahay waxaani iska daa markaan casharo badan akhriyay wax badan aan fiiriyay waxaan arkay dhinaca caafimaadka horta runtii aad waxaan u sii eegayay dhinaca diinta waayo wax badan baa diinteena loogu soo hoos gabanayay mogtahay bas markii dambe markaan arkay diinta wadaado badan baan la hadlay dad badan baan maaragtay shirar badan oo aad qabatay ifsan ayaan iyo adiga sahra gaar ahaanba ayaan sameynay ayaan ka qayb qaadanay kabacdina waxaan idhi waxaan horta diinta kuma jiraan markaan diinta ka soo quustay baan haddana waxaan arkay inay dhaqanka inay xun tahay in maaragtay dhanka caafimaadka oo waxyaabo badan dumar badan baan la kulmay oo yidhi dhowr ilmood baan ku umul raacay oo maaragtay ilmaha igaga dhintay traininno badan baan galay 2006 training weyn baan inaga sameynay oo project weyn oo maaragtay projectiga ambar kii baan maaragtay wax badan ku sii baranay dumar badan ku aragnay runtii wax badan baan soo maray laakiin Soomaalidu waxay ii arkayeen oo noo arkayeen kulligayo inaanu dad fududaanahay oo maaragtay iyaga iska sheekaynaya oo markasta le maxaad adigii baa waxaagii ka sheekaynaya marka waxaagii xubintaas waxay noqotay in waa xubin muhiima waxay noqotay xubinta muhiimka maadaama ay taranka tahay in maaragtay la difaaco maaragtay caafimaad ahaan iyo diin ahaanba loo difaaco marka anu taa waan ku adkaystay runtii wallaahi de waxay ku salaynayaan kolley dhaqan waxaan u maleynayaa diin haa dad badanoo waxaa jira xataa diinta xaggeeda aaminsanoo oo sunno inay aaminsan iyo wax asaasa laakiin waxaan u malaynayaa inay xagga dhaqanka uun iyo aniga hooyada iyo waalidkay waxay soo maroo dhaqankii ka tegi maayo laakiin dowladda Netherland sharciyo badan bay ka soo saartay marka waxaa fiican in maaragtay aan marnaba kama soo hadhayso in wacyigelin la sameeyo wacyigelintu waa muhiim waxaway gabadhaas waxaa laga yaabaa inay ku dhegan tahay wacyigelin weli arag laakiin markay sidan oo kale gabdhaha ugu timaado oo sharcigii loo sheego oo caafimaadkii looga sheekeeyo diintii looga sheekeeyo inay xogaa maskaxdeeda sii bedesho marka wacyigelintu waa muhiim guri ilaa guri laysku yimaado qoftii maaragtay aan soo bixinay ama ilmo yar haysata ama maaragtay aan mujtamaca weli soo dhexgelin maadaama Soomaali badan ay 2 sano u dambeeyay ay Soomaali badan timid oo caruurtoodii inay gudaan rabaan oo ka yimi Soomaaliya toos uga yimi weliga wacyi heleen wax fiican in guri loogu tago wax fiican bulshada la soo dhexgeliyo wax fiican in la tuso waxaan inay caafimaadka u daran tahay Na deze training gaan de mensen die getraind zijn naar hun gemeenschap terug en gaan met mensen uit de gemeenschap praten over het onderwerp meisjesbesnijdenis, de gezondheidsrisico's en de connectie met cultuur en religie. laakiin imika alxamdulilah training oo qaatay darteed waxyaabo badan iska kay bedelay xataa sidii aan horeen u aaminsanaa maar imika wuxuu ii noqday waayadan dambeena aanu dhigaba aanu dhigo gabdhaha ii yimaada gabdho badan baa ii yimaada meel xoogay waxaan deganay Soomaalida ku badan tahay waa weydiiya hoosta ka galiyahay ma lagu guday saado aragda gudi gabadh mala ma gudi doonta yaani waxyaabo badan weydiiya ani training ahaan intaan qaatay gabdhaha la kulmay imka tusaale ahaan 5 goor ayaan bimetal inaan sameeyay inaan wax house bisug la yiraahdo sameynay gabdho badan baa wareystay qaarkood markay kula kaftamaya waxay ku leeyihiin amba waa la xanuujiye gabadheeda waan xanuunina iyagoo inkastoo kaftanka runta agtiisa ka yimaado laakiin haddana way ogyihiin waxay yidhaahdeen waddankan waa ka mamnuuc guditaanka waa la dhaafay denba wax u qarsoonba laakiin intaa la kulanay badi waxay yidhaahdeen guditaanku wax macna ma samaynayo laakiin weli waa la haystaa waxa dhanba in la daayaa fiican anoo kula talin lahaa haday maqlayaan Soomaalida kulli sidii haday noqdaan imka waxaan u malayn sidaan anu ahaan jiray inay yihiin kuwa xataa ku dhagan waxaan jecelahay in la daynayo. Element 4 is eigenlijk de inbedding van dit project. Dus dat jaarlijks structureel een bijeenkomst georganiseerd wordt waarin meisjesbesnijdenis een onderwerp van gesprek kan zijn. maxaa marka adiga waxaad aragtaa arintan maaragtay in waalidiinta Soomaaliyeed runtii haddaad hadda fiiridid kulligood waxaa leeyahay muxuu ahaa gudniinkii baa la kala saaray oo fircooni ma rabno laakiin sunnihii baan rabnaa
sidee marka arrintaas doodaas hadda socoto sidee u aragtaa waddankan Holland aan joognana nooc kastoo gudniina waa ka mamnuuc waddankan waa ka mamnuuc oo wuxuu uga mamnuuc yahay hadde sharci iyo kala dambeyn buu leeyahay in dadka qof bini aadan lagu xadgudbana ma laga ogola xadgudubkuuna ka mid yahay gudniinku xadgudubku kula ka mid yahay qolada u ololeynaysa waa fircooni ama waa sunni aniga ahaan waa aniga fikradeyda taas igu gaar ah waxaan qabaa inay wataan xoojin ay ku sii xoojinayaan jiritaanka gudniinka dad badan baan arkaa oo meelaha meediyada intay ku qabtaan shirar oo uga hadlaan oo meediya soo fadhiistaan waxaan wadaado odayaal soo shiriyaan dhahayaan waxaan ka hadlaynaa gudniinka fircooniga gudniin waa gudniin xanuunna waa xanuun xadgudubna waa xadgudub haddaad ka soo horjeedid aniga taas anay igu gaar tahay iyo inta fikraddaas ila qabta gudniinkan ka soo horjeedaa wax la gudahayaana ma jiro waxaan waa wax dhaqan ah oo muslim gaalaba isticmaalaan annagu muslim baan nahay waa tuurnay mana rabno inaanu sii hayno aniga iyo inta igu fikradda waa taas waa aniga iyo inta igu fikradda tala ahaan yaad u soo jeedinaysa ama dawlad ha ahaato ama dad shacab ha ahaato sida adiga taladaada maxaa hadda aad dhihi lahayd anigu taladayda waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo waddankiisa gudniinka lagu sameeyo waxaan qabaa ina xukuumadaha sida waddanka iyaga anaga hadda dawlad buu leeyahay la yiraahdo dawlad qaran baan dawladaha maamulada madaxda ururada bulshada dhalinyarada iyo haweenka iyo ururada bulshada ijtimaaciga inay ka qayb qaataan iyagoo aan dhihinin oo shaar kale u galin oo dhihinin waxaan ku hadlaynaa gudniinka fircooniga ah inay sida sax oo ah oo ay dhahaan ereyga marka laga soo hortagayo lama dhaho humanitarian marka laga hadlaayo lama yiraahdo waxaan ka hortagaynaa qaybtaasna waa dhaafnay ma dhahaan waxay dhahaan xuquuqda aadanaha la dhaafo marka inay dhahaan ereyga gudniinka waa ka soo horjeednaa garabna ku siiyaan gudniinka gabdhaha waa ka soo horjeednaa mana inay dadka ururada bulshada iyo dawladaha iyo gobolada iyo maamulada jira iyo dawladaba inay baan anigu fikrad ahaan qabaa oo aan leeyahay fikradahan u soo jeedina inay dhahaan horta ereygaas tiitalkaas la siiyay gudniinka fircooniga in la bedelo marka dadka maxaa ahaayay oo dadkii Soomaaliya ayaa macnaa fariintaas u fartay dadkan kale oo Yurub ku nool maxaa dhihi lahayd anigu waxaan ku oran lahaa halkan dadkan wadamadan westernka dadkan jooga inay iska dhaafaan oo ilaahay ka soo waday meeshii lagu qasbay meeshan sharci baa yaal noloshoodana inayna ku haligin ilmahoodana dib u geysan mid adduunyo mid aakhiro iyaguna dib isu geysan ay intay ka faralaabtaan waxaan ay u jeestaan inay ka soo horjeestaan oo iyaguna dhahaan iyagu chance haday u heleen wadamo oo laga horso dawlad adag iyo sharci adag ilaahay nasiibkooda ka dhigay inay yimaadaan in ayaguna taageeraan kuwa aan awood u lahayn inay ka hortagaan oo garab siiyaan oo garbiyaan ayna samaynin waxaan loo baahnayn oo dawladdii ay la joogeen oo martida u ahaydba mamnuucday oo tiri waa dembi inaynan isku dayin inay samaynin hadday isku dayaanna ayagaa jawaabteeda helaya waxaan jeclaan lahaa bulshada adduunka oo gabdhaha gudda anigu kaliya ma dhahayo Soomaaliya laakiin bulshada adduunka oo gabdhaha gudda inaan ra'yigayga iyo fikradeyda gaarsiiyo codka la weyneeyo codka ka hortaga gudniinka gabdhaha baan jeclaan lahaa 2015 in la weyneeyo oo una ku koobnaan xaafad iyo guri iyo dawool maalinta 6 February maalin weyn oo adduunka aan ka noqoto oo lagu wada borar iyo tabeelayaal iyo banaanbaxyo lagu weynayna inay noqoto taas aan jeclaan lahaa In de praktijk is gebleken mensen die zelf gemotiveerd zijn om een traditie te beëindigen heel goed de boodschap kunnen overdragen naar mensen om hen heen. Als die mensen gemotiveerd zijn tot het beëindigen van de traditie meisjesbesnijdenis, motiveren zij
hun directe naasten weer. En zo zie je dat het als een soort olievlek zich uitbreidt. Dat is de kracht van dit project en dat is in de praktijk gebleken als zeer waardevol en werkzaam. waxaan soo jeedin lahaa gabdhahaas inay maaragtay waxaan kula talin lahaa horta marka hore diin male dhaqankii waa dhaqan xun iyo dhaqan fiican buu ka leeyahay waa laga tegi karaa maadaamay xubintii dhibaato badan la kulmayso oo dhaliinkii la kulmayso oo ay la kulmayso dee guurkii maalintii guurka waxaa fiicanta in la iska daayo waxun xanuun un qofkii bini'aadamka daba socda ilaa iyo intuu ama dee ka dhimanaya ama ka dhalma daynayo waxaan odhan lahaa inay yimaadaan oo soo baxaan oo warbixinada soo doontaan oo maaragtay nala soo xidhiidhaan wayna yaqaanaan runtii dad badan wayna maqleen haddayna maqalna meelihiina laga soo xidhiidhayay waan siinaynaa insha allah bismillaahi kariim oon diintii eegno haddaan ilaahay subxaana watacaala iyo kugu cadaabaynin dee inaad iskaga tagtid oo maaragtay warbixinada soo doontid baan kula talin lahaa. Nou, een van de opdrachten binnen de training was voor deze vrouwen om op bezoek te gaan bij de docenten van de Koranschool. En met hen te spreken over het onderwerp meisjesbesnijdenis. Vanuit dit gesprek ontstond er een behoefte aan training voor Koranschooldocenten over het bespreekbaar maken van meisjesbesnijdenis en het verband wat meisjesbesnijdenis heeft met religie of niet. marka maadaama adiga weliba aad tahay macnaa macallimiinta dadka maaragta ama diinta barta ama diinta macnaa aad runtii oo muxuu ahay ku mashquulsan aad tahay maxaa is leedahay marka dadka sidee macnaa arrimahan aad rabtaa inaad u wacyigelidid aad u sii wadid. إن شاء الله بسم الله أعوذ بالله من الشيطان إلهي آية قرآن وحكولي لقد خلقت الإنسان في أحسن التقويم إلهي بني آدم وحكا أبو ري إن قرحتن وقرح بدون إلهي بني آدم كسمي مركا دي إلهي بأوجي هاي بني آدم سوء سميه هدي عد كاسد حنا يدك إيكو جوينا يان إلهي بكون عارف الهاب وله الهال الجرو لكن إلهي بعد ما أسوي إلهي بني آدم وحن كسميه قلقتن وهو ناكسن marka wax oo macna ishaag bini'aadamka xun oo qofka bini'aadamka ku yaala ma jirtaan qabaani marka wacyigelin waan ka sameeynaa diinta islaamka ma ku jirto meel ay ka leedahay ma jirto matqaana ishaag gudniinka waa waajib ama hal gudo wax matqaan diin ku salaysan ma aha taana intaas aan qabaa. Tijdens onze training zijn de volgende onderwerpen aan bod gekomen. Kennis over meisjesbesnijdenis. Kennis over gezondheid en de gevolgen van meisjesbesnijdenis voor de gezondheid. Het onderwerp religie en meisjesbesnijdenis is besproken door professor Dr. Hidder. En daarna wat het is om als vrouw leider in gezondheid en meisjesbesnijdenis binnen je gemeenschap te werken. iyadoo maanta 2014 aan ku jirno maxaa ummadayna arrintaas ku qasbay inay sii wadaan. جاهلنما ayaa u geysatay laakiin markii umada hadartaan waxaan aragnaa raadiyoyaasha kulli ilaa heer tool in dadka laga wacyigeliyo oo wacyigelin badan ay ka socoto dadkii ay leeyihiin kulli gudniinka waa wax xun wax fiican aan ahayn diin iyo wax maanta bini'aadanimo xagga caafimaad aan raad aan ku lahayn ilaa iyo gudniinka hadii laga sheekeeyo waxaad arkaysaa ilaa iyo madhaleysnimo xataa heer qofka bini'aadanka gaarsiin karo oo gabadhan weligeed memory ay ku noqonayso aanan memory ay ku noqonayso nolosheedaba ay waxayna ilaawi karin ay tahay gudniin haday maqasho hey wax macnaa isheeg nabar ku taagan ay tahay waxaad moodaysaa sidii awal inay hadda xogaa ka soo roonaanayso dadkii ay wix iswada gaarsiiyeen hadda aniga maxaa loo kala dariskayga aan sheeg qof dariskeeda qof kale isii geysto laakiin awal markii waxaa la dhihi jiray halla gudniin le ma laga sheekeynaa laakiin gudniinka markaa dhex gasho wallaahi waa arrin kolley inkastoo haddaad dib u fiiriso dad badanna ayan dadaalkii badnaay iyo juhdigii la geliyay ay dad badan isbedeleen dareemay sharciyadii soo baxay wacyigelinta la dhiibay inay runtii wax badan bedeshay haddana runtii wax badana haddana waayo waxaan waxaa waaye fahmidii aad moodaa inay weli dadkasi uga maqan tahay aniga runtii qaladaad badanna wariyaashaan saaraya sababta aan wariyaasha u saarayaan kuu sheegaya wariyayaasha aniga markaan dawladda ka soo tago waayo dawladda sharci dejinta lagu dari karaa waa laga doodi karaa waxaa moodaa wariyaasha inay afkooda sembir ay ku adkeeyaan wax ku kalif aniga ma aqaano gudniinka fircooniga la dagaalanka meeshaasaa wacyigelin laga sameeyey oo ku saabsan gudniinka fircoonigaad maqlee wacyigelinta la sameeyey waa gudniinka in laga hare maxaa hal qayb loogu dhegan yahay waayo macnaheedu waxa waaye markaas ay noqohaysaa Soomaaliyan nahay hadallada waa fahmi karnaa meesha ay u dhacayaan gudniinka fircooniga laga hadla markii la macnaha waxa waaye gudniin fircooniga baa la diidan yahay
war nabiga calayhi salaatu wasalaam dad muslin ahaana gabdhihiisa ma uusan gudin haweenkii oo qabay ma gudnayn meesha diinta marka looga lamaanayo aniga ma fahmin marka waxaad moodaa inay dhinacyo badan aniga wadaadada waxaananba u dhehin kaligood inaa annaga dadkeena wax bartayna aanan weli diyaar u ahayn wadaadadiina aysan diyaar u ahayn waayo mas-uulkii dowladda ka tirsanay oo isaga khudbo inta shir tago ummaddii u khudbayhaayo oo leeyahay gudniinka fircooniga kelmaddaas waxaa waaye ummadda kaasay ku dayaysaa marka ninkii lagu daya lahayba haddii uu isugu dhahayo gudniinka fircooniga ma u maleeyahay marka inay dadka kalena ay wax ka dhahay laakiin marka dhinaca kalena aan aad u dhaliilayo waa wariyaasha midaas waa Soomaaliya laakiin ayaga halkan dadkii joogan oo Yurub ku nool oo sharci yaala ayaa waxa maxuu ahay hadallada u socday ilmaha qaadaan ay wali wadaan ay soo gudaan ay Djibouti geeyaan Somaliland geeyaan Soomaaliya geeyaan sida sheegay arrimihii dadkii halkaan maxaa ku qasbaya isleedahay aniga dadka halkaan waxaan u maleeyahay kulli way isku xiran yihiin sahroy wadankii iyo inta isku xiran yihiin marka wadankii dadka inta joogo waxyaabaha awalba shalay markii gabdhaha la gudaayay ay weli wadankii ka jiraan Soomaalida inta joogta badanaa qolfoofkooda joogo qalbigooda xaqoo jira dadaa weli boorsooyinkooda u xirxiran yahay nin walba marka wuxuu isla yahay xagga hadaa tagto shalay gabadha sababtii loo gudaayo badneed oo isla ognaho in nin guursada aan la helaynin inay tahay gabar aan si fiican loo korin wixii oo dhan wuxuu isla yahay hadhow hadaa gabartii la noqoto amay noqotaa gabar lagu caayo marka waxaad moodaa inay isku xiranahay marka waxaad moodaa inuu maqan yahay markaas isku xiridii wadanka iyo intii waayo anaga inta hal lugaa noo taagan dadkii marka saasaan aniga qiyaastayda markaan sii darsay hase ahaatee runtii wacyigelin badanaa la sameeyey weli dadku dheggan waa jiraan waana ka bi'i karnaa haddaan laakiin annaga runtii isu sheegno